nuxurka kama dambaynta ee beeshu isku raacday ee beeshu ka soo shirtay waxa weeyaan inaan diyaar u nahay inaan kaalintayada ka gallo doorashada xisbiyadu go'aamiyeen golayaashuna aqbaleen intaa kadib waxa weeyaan shalay bayaan laga akhriyay hudheelka Haldoor wax bayaan aan cid u wakiilanay oo cid aan isla ogeyn oo annaga nagu matashay oo halkaa ka hadlaysay oon ognahayna ma jirto markaasoo tolahaan 12kii dabbaan nahay soo iskuma raacsanin doorashada inaan gallo waxaan leenahay haddaan bulsho weyn tababar cafaan nahay horena mucaaridu ma ahayn maantana diyaar baan u nahay siyaasad kale iyo umuuro kale naguma jiraan doorashada diyaar baan u nahay nabadgelyaan diyaar ugu nahay dawladdan taageersan nahay wax alla wax inaga hor istaagay doorashada ma jirto dadka waxa kala sheegaya haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysan oo ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno waxa weeye waxaynu doonaynaa doorashada inaynu galno golaha qaranka ee baarlamaanka hana soo dhaafaan way ku fashilmeen kana ogolaan mayno markastoo doorasho la qabanaya inay yiraahdaan saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay waa kay 15 sano ku fadhiyeen waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan kama yeelayno doorashada sideedan ku galaynaa saamigeedii horan ku galaynaa murashax baan anahay gobolkana annaga wax ka bedelayna jiilka cusub ee murashaxiinta ee baarlamaanka ayaa wax ka bedelay maanta inagu maahin dad mucaarad lagu shaabadeeyo ama mucaarada waxaan halkan gobolka awdal waxaan ka nahay dad jira oo ku suntan xagga dawladda Soomaaliland mabda iyo ka dad ahaanba aad iyo nabadgelyadana aad uga shaqeeya arrinka waa sida loo sheegay doorashada waa la gelayaa dadku ka qayb qaataan xilliga ay dawladdu qabanaysan iyada taqaan waa la gelayaa doorashada way dhacaysaa cidii siyaasadda ama u diyaar xildhibaanada haday deegaan noqoto iyo haday wakiil noqotona hayso soo diyaariyaan wixii kale laga hadlayna saami qaybsiga si dhaba looga hadlay aqoonyahan baa ka hadlay wixii loo baahan yahay ee la taaban karo iyo laga hadliyo maaha dhowr inanoo la kordhinayo doorashada horta way dhacaysaa halkana waxa isku timida beelweyntii habar cafaan oo dhan waxaan leeyahay waxa ka maqan habar cafaan markaan arkay aad u eegay wadanka ay degto sanduuqyada ka maqan oo ku yar madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan ku hoosabanahay waxaan ka codsanaynaa in sanduuqyada gobolada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto inuu yimaado sina noogu keena annaga salaanka bacdi horta gabay baa marayay gabay hawbisada doobiyey iyo dacawaxiinkeeda shaydaan dareen xun galay habar dilaalkeeda duufaan kuleyl iyo qabow diiday labadiide dabayl mara firdada qaadatay iyo dulan banaanayn waxba yuuna gabaygu ila dulkana waxaan ku soo gooyay gabaygii daleedahan dhigay dabankii waa kaadhe gabay baa marayay horta uu qaasha habar cafaan ee halkan iskugu timiday maanta waxay diyaar u tahay inay doorashadii bilaa sabab ku galaan kolkaan bilaa sabab ay ku galayaan aan leeyahay 15 sano ayaa la isjiidanayay maanta oo doorashadii midha ka hadheena aan joojino horta waa mid qalada mid yaalka bariyahan dhaweyto waxa ka socday doorashada gali mayno dib baa loo dhigi shalay baa baaq laga soo saarayay horta baaq la isku ogyahay intii isku ogayde way isku ogtahay laakiin uqaasha habar cafaan ee maanta 12 halka fadhiday waxa biyo kama dhacbaana inay doorashadii gasho halkan 12 habar cafaan baa ku dhan dhalinyaro iyo oqaal iyo odayaal iyo siyaasiyiin dheer garad intaba jamciyadda qurma ka dhaxaysa waxay ka dhambal qaadatay waxay 12 habar cafaan kama horeyn way halkay ka amba qaaday waa halka weey jamciyadda qurma ka dhaxaysa dadkii hogaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd inna walkii wanaga joognay inaan hor u socno halkeenii dhaafnaan horta ilaahay weydiisanaynaa
tan iyo iminka danta looga hadlayo gobolku hadal badan baa ka socda oo dhan walba wuu socdaa hadalku dadkuna de waxan uma dhanna cid loo idmado oo ka hadlaysaana way jirtaa haba saatee dhammaan waxaan leeyahay intani habar cafaan waxay isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la-aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba maadaama kolba dee geediga ummaddu dhanka u guurto ay u badan tahay haddii la raadinayo wax maqan yihiin dadku de isagoo midaysan buu raadiyaa mar hadduu jajab yimidayna xagga dawladdan un baan annagu taabacaynaa maanta tan kale hadal badan waa la soo dhameeyey wuxuu ku gebagaban yahay hadalkuna oon raacinayaa wixii dad bini-aadanku leeyahay un baan leenahay gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay habar cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho iyay isku raacday gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay assalaamu calaykum